دوّع ماشي أي معالي ذات كبرت بمعلول جب اختذابلي مرجع وحي أي من دايرس وجيئنيو قبل قصول وح كتشر مع ذن فر بدنيو شدال با كتشر يوحاس بالله سبري لا يا هيو لا لجور وريجي لكن تاسي وحوي نف كيني ما يشدال يرو ميل كتشريو ذهب يرو ميل كتشرن قل كيني نجا إسكال إن شاء الله عدي ذهب كي يشدال قبل هيد باوهاري دونت هدي له هيد مو هدي بريه هرحوق على لها كبدها الذهب كودي بالله ضيعة يا ما هنتي ذي هرال الله ضيعة ما أنت وحبيت إنك ضيعة ما يا إن شاء الله وحين ولي أن هاي بإذن الله تبارك وتعالى ذهبنا ضيعة ما إنه هنتي كلا يجيب قصوا بحنينا ضيعة ما إنه وحن كده ذلك إن شيلين كأن ملا إنه وطلق الله أما عدو أن كده فعنه أما أن سينه وحويه يمد دعوة أما مد انتيان وحكترنه تذكر انتي أردن وحبال جارسيه إن وحويه هاي رادينه waxaan rajaynayaa qof aan wax la gaarsiinin uusan jirin hawa yaraato waxaas kuwa dhaawacyada ah wixii taalkeena waa ka qabanaa inkastoo garoway iyo xamarba ay naga ballan qaadeen in iyagu hawsha wax ka qabanayaan oo dhaawacyada ay kafaalo qaadeen laakiin insha Allah wixii iyagu wadi kari waayaana waynaynu wadno waynaynu dhaawaceena ka warhayna halka la keeno waynaad martaan waynaynu wayn dadka ina la degan diyaar bay yihiin waxa dadka aynu u soo qaxnay baan leeyahay magaalooyinkan aynu u soo qaxnay jooga diyaar bay yihiin waynaynu ka faa'iideynaayo aynan qof iyaga inaga ah oo dhaawaca oo dayacan waynaan la helin waynaad cusbitaalada martaan waynaad gabdhaha iyo wiilasha kale iyo ganacsatada u tagtaan oo tidhaadaan dadkan wax soo siiya oo qof walba lala hadlo wayn dowladda lafteeda lagu qayliyo oo la yidhaahdo dadkan wax soo taakuleeya oo aynaan maqal qof dayacan sidii ay u ilaaliyeen say u kafaalo qaateen sayid diyaaradaha ugu rareeyeenna waa ku mahadinaynaa jazaakumullahu khayran waxaan rabnaa hadda waxa la leeyahay hoos baynu wada hadalno waxa la yiraahdaa lacagta hoos ha loo bixiyo waxa la yiraahdaa lacagta hadheer ha la bilaabo oo halkan lafteeda qofkii wax bixinaya akoonka ku shubo laakiin waxaan rabnaa qofkii waxa la yiraahdaa afhayeenka gudiga Caaqil Cabdirasaaq baa maalin hore wuxuu yiri qofka $100 haystaa 200 ha bixiyo qofkii 1000 haystaana 200 ha bixiyo waa run waa arrin aad u qaali wuxuu yiri qofka $10,000 haystaa 2,000 ha bixiyo haddaan nafta saa loo quudin oo la hurin waxa weeye insha Allahu ta'ala hawsheennu waxa weeye sidii la rabay uma qabsoomayso aynu qof waliba jeebkiisa waxa uu ka bixin karo ha bixiyo insha Allahu ta'ala waynu aragnaa Soomaaliland maanta inaga ka tamar badan waayo inagu diyaarna waynu nahay himadeenni baa sareysa ganacsi ku mashquuli mayno dadkeenu qof waliba diyaar wuxuu yahay inuu qoriga hore ka qaato dagaalamo insha Allahu ta'ala inana waynaynaan halkaa ka soo kadhicin aynu wadno إن شاء الله جنرالكي وحوي وقدم بي سراكيشنا دواك حد ينويمي تلويم بدن نو بحيك وانا وصو إن شاء الله وحين رجينا نسقنا إنه وح بدن كبدلو وحوي كورة حد قال كهذا السعودة هذو سي السعودة الزمال لنا أي نجا جورين مركب حلينا هاي الزمال لنا أما خصب يكون جوري دون تا إن شاء الله أكون بحيسة أما هدي لها إدم هدي إسكرتانا وهدي إسكتاجان oo ay iska guuraano halka ay yare goocade waxaan rajaynayaa in marka laga bilaabo meesha ugu dheeri inta goocade waa 7 kilometir ama 8 kilometir 10 iyo dhowr xitaa ma gaadho marka inta yare ay ku jiraan godka baan rajaynayaa insha Allah inay intaana iskaga quustaan oo laascaanood aysan ku meehanaamin laascaanood inay ku meehanaabino dawacu meeshii ay macalidaad ku barata bay macaluul ugu baqtidaabaalay marka wixii ay min dhaayare sugayeen iyo gobolka sool waxaa ku jira macdano fara badan iyo shidaal baa ku jira iyo waxaas baa laga sabri la'yahayo lale lagu warwareegaya laakiin taasi waxa weeye naf keeni maayo shidaal yar oo meel ku jira iyo dahab yar oo meel ku jiran dhulkeenni inaga iskale insha Allah ciddii dahabka iyo shidaalka bal ahayd baa u hari doonta hadii lahaydmo daalimka soo duulayna waa ka guuri doonaa ilaahay waxaan ka baryayaa guusha Allah ayna siiyo subxaana wa tacaala marka waa idin mahadinaynaa jazaakum allahu khayran wabaraka allah fiikum qof waliba meeshii uu ka waday dadaalka iyo halganka inuu kaga jiraan rabnaa